markii wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ay soo gaareen duuleedka degmada Sheekh waxa ku qaabilay oo ku soo dhaweeyay shacabiga reer Sheekh oo muujiyay taageerada ay u hayaan xukuumadda iyo xisbigeeda kulmiye waxaana ku luuqeynayeen erayo ay taageeradooda ku muujinayaan iyagoo indhaha ugu qabanayeen bulsho ku labisan calanka jamhuuriyadda Soomaaliland caleemo qiyaasita iyo boorar lagu taswiray sawirada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa shacabka la lugeeyay jidka degmada Sheekh si ballaaran isugu soo baxay soo dhaweyntooda fagaare ay bulshada soo dhoomatay waxa kala hadlay gudoomiyaha degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cabdi Caashe Diiriye Xayd Baashe Cabdilaahi Yaasiin Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahin Barasaabka Gobolka Saaxil iyo Wasiirka Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhammaantood u mahadceliyay bulshada reer Sheekh mudane madaxweyne ku soo dhawoo degmada Sheekh ku soo dhawoo degmada Yaqoonta ku soo dhawoo degmada Xadaarada mudane madaxweyne dadweynaha reer Sheekh waxay kugu soo dhaweeyeen gacmo furan qalbi furan iyo kala furan madaxweyne markaan wax badan oo doorasay markaan wax badan eegay hordu maanta doorashada waad ku soo baxaysaa ee laba nambar ka ilaali laba nambar uun baad ka ilaalin madaxweyne dib u dhac ku yimaada ka ilaali cadowgeenu intaa dagaal buu maleegayaae dagaalna ka ilaali oo dulqaadka badi waxaan soo dhaweynaynaa maanta isu soo baxan ballaadhan iyo tacabkan badan ee ay degmada Shiikh u taagan tahay adceedda madaxweyne waxaanu diyaar ahayn isbuuc baanu diyaar ahayn waxaanu diyaar u ahayn madaxweyne soo dhaweyntaada iyo waftigaaga aad hogaaminaysa iyo golahaaga wasiirada madaxweyne waxa aanu ku leenay ku soo dhawow waji daacada madaxweyne waxaad maantaan indhahaaga ku aragtaa gobolkii Saaxil maantana inay tahay maalin labaad oo gobolkii Saaxil degmadii Sheekh ay dirayso fariin fariintaasoo odhanaysa inay diyaar u yihiin inay doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo axsaabta inay doortaan musharaxa madaxweynaha iyo musharax ku-xigeenka Muuse Biix Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad waxaan idinka mahad celinayaa reer Sheekh haddaad tihiin sida ballaaran ee aad u soo baxdeen ee ugu soo dhaweyseen madaxweynaha ugu dulqaadateen cimilada saacadaha badan ee u taagneedeen baaraka allahu fiikum xagga soo dhaweynta madaxweynaha ku soo dhaweyn maayo magaca wasiirka oo keliya waxaan ku soo dhaweynayaa magaca reer Sheekh anigu 9 sannadoodban magaaladan joogay Sheekh madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa u mahad celiyay shacabiga degmada Sheekh ee sida ballaaran wafdigiisa u soo dhaweeyay aad iyo aad baa mahadsantahay dhammaan muwaadiniinta reer Soomaaliland ee goobtan isugu yimid xarunta Sheekh maanta xafladeedii anoo ku hadlayaa magaca wafdiga heer qaran ee maanta igu soo booqday magaalada Sheekh soo dhaweynta aad muddada badan ka shaqaynaysa inay ka muuqato ee aada magaalada xidheen hadduu garacsi yahay iyo hadduu gaari yahayba ee qarankiina ku muujinaysaan dareenkiina aada iyo aada baan uga ku mahadnaqaynaayo jasaakumullahu khayr soo dhaweyntaasi waxay muujinaysaa qarannimo Soomaaliland waxay muujinaysaa dad dalkooda u halgamaya oo dhisaya oo cod ku dhisaya oo dhaqaale ku dhisaya oo tala ku dhisaya oo cudud ku dhisaya inaad tihiin ayaa muujiseen soomaalidna waa ka markhaati aad iyo aad buqaragnimaadnaqayaa waana mahadaydahay mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa fariin u diray dalalka Soomaaliland qadiyadooda farageliya annagu xukuumad ahaan waxaanu isleerahay waa dadaashee inkastoo shacabku markhaati ka noqon doono oo noogolay wixii shacabka ka soo jeedsada dadaalka iyo horumarka waxa garab socda cadow badan iyo dhibaatooyin badanna way jiraan oo marna adduunyadu waa tiro sigaarad oo tobanma noqoto labadaaba waynu ka wada tashan magaalada dadkeeda guuda waa u sheegaynaa oo uga mahadnaqaynaa inta akhyaarta ah ee gobolkana waan ka wada hadlaynaa waanu joogi doonaa maanta doorashadu waa inay noo horseedaa inuu dadku isdhex galo wax isbeela noqdo waa inay noo horseedaa dadku inaanu culloobin oo dalka isu jeedin madaxweyne Biix ayaa yidhi kulmiye
وحما توصل عمل إيه القارنكا وحي حرم إيه تشرة وحي عقب ضاء وحي هرمال لقبتي إلى أن كم وضح تشانو برشوين كفر عاصبة مر ولو يهين دق مكستا يو دتك سول قارك إيه اللي قارو دم ترى إسكا ورشتا هوا هدتك رأيي قدد ولها كسور نقدان الله هو قرشيه قرشها دير إيه دلخلوه مامو هايو كاسوا واجب قرار دستوري سارم أوانو سعوده.